magaalada Boorama ee xarunta gobolka u dhalay habeenimadii xalay markii ugu horeysay taariikhda laga daafuray tartanka horyaalka kubadda kolayga kaasoo ay ku tartami doonaan lix kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koobaad ee kubadda kolayga gobolka u dhal. Munaasabadda lagu daafurayay tartanka horyaalka kubadda kolayga ee gobolka u dhal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda maamulka gobolka u dhal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka u dhal. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka u dhal Xasan Siciid Dheeldheel, wuxuuna tilmaamay caawa ay taariikhdu tahay 9/8/2022 waxa aan furaynaa koobkii basketballka oo ka furmi doona garoonka basketballka ee degmada Boorama gobolka u dhal, iyada oo caawa uu agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu nagula sugan yahay iyo agaasimo waaxidkiisuba garoonka kubadda kolayga ee degmada Boorama. Waxa aan leeyahay dhalinyarada oo dardaaran aan u warinayaa, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen, caawana ciyaarta ugu horreysa ayaa inoo furmi doonta. Run ahaantii nin waliba waa inuu dhowraa nidaamkiisa iyo sumcaddiisa. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, waxayna tilmaameen caawa halkan waxaynu u joognaa munaasabadii furitaanka horyaalka basketballka ee gobolka u dhal. Runtii waa habeen taariikh ah, waa markii ugu horreysay ee laga qabto gobolka u dhal horyaal ay ku tartamayaan kooxaha kubadda kolayga heerka koowaad ee gobolka u dhal. Waxaad ka garanaysaan horumarka intaa leeg ee dhammaan gobollada aan ku qabanayno horyaalka, korukaca ay ku tallaabsanayso kubaddii kolaygu, taana ammaanteeda waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Caawa halka waxaynu u joognaa furitaanka horyaalka kubadda kolayga ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka u dhal, kooxahaasoo ka kooban lix kooxood oo heerka koowaad ah ayaa waxa weeye horyaalkooda si official ah halkan nooga bilaabmi doonaa. Sida uu guddoomiyuhu faahfaahiyey, tartamadii hore ee caadiga ahaa la qaban jiray wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu la mid yahay horyaalka caasimadda laga furay ee socon doona muddada 2 bilood ah. Kana sidoo kale kooxahoodu uu ka kooban yahay waa 6 kooxood, laakiin waa horyaal socon doona waxa weeyaan ay ciyaari doonaan 20 kulan insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa kooxaha ka qayb galay inay soo bandhigi doonaan ciyaar waxa weeyaan sidii awdal awal laga yaqaanay. Awdal waxay ka mid ahayd kooxa gobollada soo saara ciyaartooda kubadda kolayga ee ugu caansan dalka. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid iyo guddoomiyaha gobolka u dhal Maxamed Axmed Caalim Timbaro, waxayna sheegeen farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaanu kasoo qayb galno, inaanu furro tartanka kubadda kolayga ee gobolka u dhal oo aan odhan karo waa horyaalkii kubadda kolayga ee koowaad ee gobolkan laga qabto. Waxay ka mid ahayd ballanqaadkii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo waqtigii uu la soo magacaabay uu gobolkan yimid ballan qaaday in horyaalka kubadda cagta iyo horyaalka kubadda kolaygu ay qabsoomi doonaan iyagoo 2 lugooda. Waxaan u bashaareynayaa kooxaha ku guuleysta oo aanu tiradooda sheegi doonno inay chambionka kubadda kolayga oo la qabsoomi doona chambionka kubadda cagta magaalada lagu qabanayana ay u tartami doonaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha waa gobollada waaweyn in ay ka qaybgeli doonaan insha Allah bismillaahil kariim oo sanadkan la qaban doono sidii markii hore loo qabtay chambionka kubadda cagta, in kubadda kolayga iyo ordoduna ay la qabsoomi doonaan. Ciyaartanu waxay ahayd mid gobolladan markii Waqooyi Galbeed la isugu oran jiray aynu gaar u ahayn, caan baynu ku ahayn Soomaaliyadii hore. Waxyaabaha kaloo dhan waa la isku haysaysayo Kismaayo, Togdheer, Budhubadhabudhu, se laakiin kubadda kolayga wiilal iyo gabdhaba Waqooyi Galbeed laguma tartami jirin, Booramana ka mid bay ahayd. Se laakiin sidaa uu sheegay agaasimuhu, dibudhac baa ku yimi, garoomadii hore burburay iyo garoomo dambeoon lagu darin intaba. Waxaynu filaynaa inaynu kor u soo qaadi doonno kaalintii awalaynu kaga jirin inaan geli doonno.